السلام عليكم سيديتين دالن يرا ما انتو حربا انان اذين سو كوبا فيلم لغو مقعابا اسبليس كلايف يا إلسا والاوالا ماني او انجينيرا اه كواسون اشاقاي شركات لغو مقعابا نيد شقدو ده أساسيه شركادو واه انه سميان عنين باريسكو سابسن كلا قايمين تا يسكو دركا دي ان ايغا دامان حيوانا دا سي او ابوران مخلوق اسكو دفن او له تايقار اه وچايدة دا شركادو واه انه استعماشا اسكو دفكا غاركا اه اي لغا هلو جيركا اما دوليغا سي ايادو نمركا دنباي او ابورتو داوين داوين كرا انتا بادان عدورادا كچرا دافاه كلا دوان اي ادونكا بلوغا فيلمكا وحان كو اركينا لماانها كلايفيا إلسا waxayna ku guuleysteen inay keenan oo ay abuuraan makhluuq isku dhafan kaasoona mid laba waxayna magac ahaan u bixiyeen Fred iyo sidoo kale makhluuq kale kaasoo isagana lagu magacaabo Ginger qof kastana wuxuu awoodaa in si deganaan uu ku daawado qaab dhismeedka jireed ee makhluuqa marka ay wada kulmaan labada makhluuqi waxay labadooda carab ku sameeyaan qaab oo eg sida kubada oo kale waxayna iyaga u tahay salaan ay isku afkartaan mar walba ay wada kulmiyaan labadoodu lamaanaha Clive iyo Elsa waxay la kulmeen maamulaha guud ee shirkadooda taasoona lagu magacaabo John si ay uga wareysato xaaladda halka ay marayso iyadoo waliba ku faraxsan natiijada wanaagsan ay ka keenan tijaabadoodii maamulaha shirkaduna wuxuu doonayaa in marka hore ay bilaabaan soo saarista agab hidde-side ah kaasoona ka caawin doona in sidoo ugu dhaqsaha badan loo sameeyo daawooyin ay adeegsan karaan bani aadamko iyadoo xal loo helayo cudurrada aan daawooyinka lahayn ee ka jira daafaha kala duwan ee adduunka taas beddelkeed lamaanuhu waxay soo bandhigeen fikrad kale taasoon ahayd samaynta isku dhafka bini aadamka iyo xayawaanka sababtoo ah hal abuurkani wuxuu siin doonaa noocyo badan oo kala duwan oo ay ku kala dooran karaan daawooyinka ay soo saari doonaan cudurrada sida kansarka qaarkood waxay u noqon doontaa fursad aad u weyn oo lagu daweyn karo si kastaba ha ahaatee John waxay doonaysay in diiradda koobaad ay saarto isku dhafka waqtigan la joogo halka lamaanuhuna ay ku adkaysanayeen in haddii marka hore ay sameynin fikradooda in qof kale uu sameyn doono taas beddelkeedna waxaa ku gacan saydhay maamulaha iyadoona rabtay in keliya la qaato tayada lamaanuhuna waxay ka soo baxeen shirkadda iyagoo niyad jabsan xanaaq badanina uu ka muuqdo taas beddelkeed qorshahooda ugu weyna wuxuu ahaa inaysan marnaba ka laabanin go'aankooda wax walbana haddii ay dhacaan waxayna go'aansadeen si iskooda in ay u sameeyaan tijaabada iyagoona ku dhex sameynaya shaybaadhkooda gaarka ah ugu horreyntii lamaanuhu waxay d n a ka heleen deeqbixiyo bini aadam ah taasoon u fududaysay in si dhaqso leh ay u bilaabaan tijaabadooda tallaabadii koowaad waxay d n a gii bini aadamka ku dhex shubeen kan xayawaanada balse nasiib xumo waxay ku guuldareysteen in d n a gani uusan ahayn ama base uusan u dhigmin kii ay doonayeen iyagu labadii isku day ee ugu horreeyey markii ay ku dhammaadeen fashil Elsa waxay soo jeedisay inay raadiyaan d n a uu leeyahay qof kale si iyaguna ay hore ugu sii wataan tijaabadooda markii Elsa ay soo heshay d n a kadib waxay ula timid gacaliyaheeda waxayna u sheegtay in d n a gani uu yahay kan ugu wanaagsan ee ay heli karto tijaabo iyo dadaal badan kadib hadda heerkulku waa sidii saxda ahayd tijaabadun waxay u muuqataa mid guulaysatay haddana waa inuu ku shubaan unuga ayna u ogolaadaan in uu u koro sidii urjiifta oo kale micnaha marka uu samaysmay ilmuhu oo kale laakiin maadaama ay sharci darro tahay in xiniiniya loo sameeyo makhluuqa iyadoona loo arko mid aad ugu xun marka loo eego dhinaca injineernimada hiddaha Kalaif wuxuu u soo jeediyey Elsa in ay joojiyaan tijaabadaas laakiin Elsa wax kastaba ha ku qaadatay ma aysan doonin in ay joojiso tijaabadeeda ayna hor ugu sii wataan taasna waxay Clive waajib kaga dhigtay in uu Elsa ku raaco go'aankeeda marka xigta waxaan arkaynaa lamaanaha oo makhluuqa gelinaya unugyada keediyaha waxayna si wada jira u daawanayeen marka unugyadu ay bilaabeen in si degdeg ah ugu tarmaan maalintii xigtay Elsa waxay u timid makhluuqii iyadoona hubinaysa inta jeer ee uu horumaray waxaase aad uga yaabiyey markay aragtay makhluuqa oo ku koray heer jibaar kana xawaaro dheereynaya intii laga filanayay intii lamaanuhu ay ku wada sugnaayeen goobta waxaa u timid farriin degdeg ah taasoona uga timid qaybta urjiifta ee makhluuqa hase yeeshee kontaroolka iyo xawaaraha uu ku koray makhluuqu waxay sabab u noqdeen in meesha uu ka baxo waqtigii la filay in laga soo saaro qaybta shaybaadhka lamaanuhuna waxay jabiyeen muraayadda iyagoona u socda in ay badbaadiyaan nolosha makhluuqa
waxayna ku soo dhex rideen meel nabadoon nafsadiisuna ay ku badbaadi karto. maalintii xigtay, Clive wuxuu u soo jeediyey Elsa in ay dilaan oorjiifta, sababtuna waxay tahay in khatar ay ku noqon karto bini'aadamka. taasna waxaa mar labaad ku gacan saydhay Elsa, iyadoona rabin in la dilo makhluuqa, weliba iyadoo og in haddii lagu ogaado tijaabadan, in dowladda iyo shirkaduba ay kala kulmi karaan dhibaatooyin aad u weyn. maalintii xigtay, lamaanuhu waxay ku soo laabteen shaybaarka si ay u eegaan badqabka caafimaad ee makhluuqa. ugu horrayntiina, waxaa goobta uu ku jiro makhluuqu furtay Elsa, waxayna aragtay in makhluuqu uusan ku jirin goobtiisii, uuna ka baxsaday, kaliyana uu kaga tegay maqaarkiisii sare. Elsana intay la naxsan tahay waayitaanka makhluuqa, waxaa agteeda ka soo baxay makhluuqii, kaasoona u muuqda sidii mid weerar ku soo qaadaya oo kale. Clive-na wuxuu joogay dibadda, isagoona Elsa ugu qaylinayay in si degdeg ah uga soo baxdo goobta, si qolka ay uga buuxiyaan suntii dili lahayd makhluuqa. laakiin Elsa waxay samaysay taas cagsigeeda, waxayna furatay wejigeeda, waxayna iyadoo dhoola caddaynaysa gacanteeda u taagtay makhluuqa, iyadoona ugu yeedhaysa agteeda. isla markaas un waxaa qolka soo galay Clive isagoona aad uga cabsanayay makhluuqa, wuxuuna qolka ka soo saaray Elsa, waxayna dhammaan qolka ku shideen gaas. markii makhluuqu uu sooxay kadib, waxay baadhitaan ku sameynayeen jidhkiisa, in lab uu yahay iyo in dhadig uu yahay labadaba. laakiin waxaa la yaab kale wuxuu ahaa in shaybaadhkaas gudihiisa ay ku ogaadeen in bilo yar gudahood kadib uu dhiman doono makhluuqu. inta ka soo horraysana, lamaanuhu waxay fursad u haysteen inay ka faa'iidaystaan intaan la gaadhin wakhtiga dhimashada ee makhluuqa. laakiinse warbixinta dhimashada kadib, waxay la kulmeen buro ku taala jidhka makhluuqa gudihiisa, taasayna aqoon u lahayn iyagu. makhluuquna wuxuu leeyahay daba sun ah oo fiiqsan, kaasoona uu u isticmaalo in uu ku difaaco nafsadiisa. hadda waxaa la joogaa 7 cisho kadib markii uu dhashay makhluuqu. Clive-na wuxuu isku dayayaa in uu quudiyo makhluuqa, balse waxaa u soo baxday in makhluuqu haba yaraatay uusan cuni karin cuntooyinka kale, ilaa aan ka ahayn cuntooyinka macmacaanka leh, taasoona u sahlaysa in ay quudiyaan dhammaan jidhkiisa oo dhan. Elsana waxay marba marka ku sii xugtay ay makhluuqa ula dhaqmaysay sidii ilmo ay dhashay iyadu, waxayna inta badan isku dayaysay in makhluuqa ay barto magaceeda, balse makhluuqu wuxuu sameynayay taas cagsigeeda, wuxuuna higaadinayay kelmadaha, isagoona koobi garaynaya ereyada ku qoran dharka ay xidhan tahay Elsa. taas beddelkeedna waxaa aad ula yaabtay Elsa qaabka uu u fikirayay weliba caqliga uu leeyahay makhluuqu. isla markaasun waxaa qolka soo galay Clive, wuxuuna Elsa ku eedeeyey in makhluuqa ay ula dhaqanto sidii xayawaan gurijoog ah oo kale. intay labadooda wada murmayaan, waxaa qayladooda soo muuqla mid ka mid a shaqaalaha shirkadda, kaasoona lagu magacaabo Gavin, wuxuuna si qarsoodiya u soo galay shaybaadhka lamaanaha si uu u hubiyo waxa goobta ka socda. isla markiiba waxaa ku soo booday makhluuqii, kaasoona u malaynayay in nafsadiisa uu khatar ku yahay. Elsana waxay makhluuqii ka codsatay in uu ka foqo Gavin, aysanna u geysanin wax dhibaato ah. waxaana wada kulmay Gavin iyo Clive, kaasoona Gavin uu ku codsanayay in loo sharaxo qaabka loo abuuray makhluuqan cajiibka ah, aysanna awoodda u yeelanin xitaa shirkadoodu inay sameeyaan. lamaanahana waxaa galay shaki aad weyn, iyagoona og in shaybaadhkan aysan ku sii hayn karin makhluuqa. taas beddelkeed waxay isku dayeen in sida ugu dhaqsaha badan ay uga saaraan shaybaadhkooda, waxayna si qarsoodiya u keeneen qaybta hoose ee shaybaadhka, balse makhluuqa waxaa soo foo saartay xaalad caafimaad daro maadaama uu dareemayay qandhow. lamaanuhuna waxay makhluuqa ku dhex rideen biyo, taasoo iyaduna soo baxday in buradii ku taalay makhluuqu ay ahayd sambabo uu ka neefsado. maalintii xigtay, shirkaddu waxay soo bandhigaysay labadii makhluuq ee hore, taasoona ay tijaabadii ugu horreysay ay ku guulaysteen. laakiin waxa aadka u la yaab kale wuxuu ahaa markii la ishor keenay labada makhluuq, waxay bilaabeen in midba midka kale uu la dagaalamo, isagoona isku dayay in nafsadiisa uu difaacdo. dhacdadaas kadib waxaa lala kulmay lamaanaha Clive iyo Elsa, waxaana laga dhegaysanayay warbixinta dhacdada iyo sababta ugu weyn ee keentay in makhluuqyadu ay wada dagaalamaan. lamaanuhuna waxay maamulka shirkadda u sheegeen in labada makhluuq mid ahaani ay markii hore ahayd mid dedeg ah, balse markii dambe ay isku beddeshay mid lab ah, taasoona sababtay in xiisada ay ka dhex dhalato labadoodaba. maamulaha shirkadduna wuxuu u sheegay lamaanaha in maanta wixii ka dambeeya ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiyaan shaqo kasto ay wadaan. muddo fara badan kadib, waxaan aragnaa in makhluuqii uu weynaaday, lamaanuhuna ay ku fikirayaan in ay raadiyaan goob nabadoon oo ay geeyaan makhluuqa. waxayna keeneen guri qadiim ah, kaasoyna iska lahayd Elsa hooyadeed, maadaama uu noqon karo goob ay ku badbaadiyaan nolosha makhluuqa.
balse intaysan guriga gelinba waxaa ka baxsaday makhluuq ah. Wax yar un kadibna waxay la kulmeen isagoo cunaya bakayle. Markii guriga gudihiisa ay keeneen kadib, Elsa waxay aad u canaananaysay makhluuqa, iyadoona ka dalbanaysay inaysan marnaba dhaafin xadkeeda. Habeenimadii Elsa waxay cunto u keentay makhluuqa, balse waxaa la yaab ku ahayd Elsa in makhluuqu uu diido cuntada, uuna muujiyo dareemihiisa isagoona isticmaalaya xarfo kala duwan, wuxuuna Elsa ka codsanayay in uu u baxo bannaanka. Waxaase aad uga soo horjeesatay Elsa maadaama nafsadiisu ay khatar ku geli karto. Isla markiiba makhluuqu wuxuu bilaabay in uu isku dayo baxsasho, wuxuuna soo fuulay dhismaha dushiisa, waxaana ka daba yimid lamaanaha oo wada socda. Waxayna aad ula yaabeen in makhluuqu uu la soo baxay baalal aad u waaweyn, kuwaasoon ku dhow in uu ku duulo. Kalaifna wuxuu isku dayay in uu dib u soo celiyo makhluuqa intuusan ka bixin farahooda. Ugu dambayntii lamaanuhu waxay ku guulaysteen in ay la heshiiyaan makhluuqa. Maalmo yar kadib waxaan aragnaa Kalaif oo isku dayaya in uu qoob ka ciyaar la sameeyo makhluuqa, balse si lama filaan ah wuxuu u dareemay in makhluuqa lagu sameeyey DNA-ga xaaskiisa Elsa, taasoon u adeegsatay saameyntii iyo abuuritaankii makhluuqaba. Kalaifna wuxuu la kulmay xaaskiisa Elsa, wuxuuna wax ka weydiiyey arrinta sameynta makhluuqa iyo DNA-ga loo isticmaalay markii la abuurayey. Elsana waxay dafartay arrinka ah in DNA-geeda loo isticmaalay makhluuqan, waxayna Kalaif u sheegtay in hadda aysan habooneyn in ay ka wada hadlaan arrinkaas maadaama aad looga soo fogaaday. Maalintii xigtay, Elsa waxay bisad u keentay makhluuqa si ay u wada noqdaan saaxiibo isku dhow, balse waxaa la yaab ku ahayd in makhluuqu uu dabadiisa ku dilo bisadda, sidoo kalena uu weerar ku soo qaaday Elsa isagoona isku dayay in uu ka qaato furaha kadibna uu ka baxsado goobta, balse taasi maysan dhicin. Waxaana ka soo gaadhay Elsa, waxayna soo xirxidhay makhluuqa si aysan dhibaato kale uga imaanin, waxayna go'aansatay in ay ka jarto dabadeeda dheer, taasoon ah halka keliya ay ka qaado weerarka. Markii ay ka jartay kadib, waxaa goobta yimid Kalaif, kaasoona aad ula yaabay xaaladda uu ku jiro makhluuqo, wuxuuna ka furfuray dhammaan xadhkihii ku xidhnaa, wuxuuna soo gelay qaybta sheybaadhka si aysan marnaba u dhibtoon. Elsana waxay baadhitaan ku weydiiyey dabadii ay ka soo jartay makhluuqa. Maalintii xigtay, Elsa waxay timid goobtii ay ku xirxidhay makhluuqa, balse waxaa aad uga yaabay markii ay aragtay makhluuqii iyo ninkeedii oo wada hurda hal meel. Elsa oo naxsan waxay orod kaga soo baxday qolka, waxaana ka daba yimid ninkeeda kaasoon u socday in uu ka raali geliyo arrintan. Markii ay wada sheekaysteen kadib, waxay ku heshiiyeen in ay dilaan makhluuqa dhammaantiisba, waxayna ku soo laabteen goobtii uu joogay makhluuqo, waxayna la kulmeen isagoo qarka u saareen geeri. Saacado yar kadibna waxaa dhintay makhluuqa, waxayna meydkiisii ku aaseen bannaanka guriga. Isla markaasun waxaa goobta yimid Gavin oo ula socda sarkaal sare oo ka tirsan shirkadooda, waxayna lamaanaha u sheegeen in ay doonayaan in ay la kulmaan makhluuqii ay abuureen. Elsana waxay u sheegtay inaysan suurtagal ahayn in waqti xaadirkan ay la kulmaan makhluuqa maadaama uu dhintay mar hore. Isla markaasun waxaa iswada qabsaday qaylo aad u dheer, waxayna ahayd in makhluuqii uu dib u soo noolaaday, kaasoona isku beddelay mid lab ah oo aad u xanaaq badan. Ilbiriqsiyo yar gudahoodna wuxuu hore ka dilay Gavin iyo sarkaalkii ay wada socdeen, wuxuuna weerar ku soo qaaday Elsa, wuxuuna dhex eryaday keymaha dhexdooda. Markii uu qabtay kadibna, isagoo dili raba waxaa ka soo gaadhay Kalaif, wuxuuna dhabarka ka dilay makhluuqii, balse makhluuqu uma muuqda mid si fudud ku dhiman kara maadaama jirkiisu uu awood u leeyahay in nabar kasta oo ku dhaca uu dib u bogsado intuu doonaba ha la ekaadee. Makhluuquna wuxuu si kadiisa u dilay Kalaif, halka Elsana ay madaxa kala dhacday makhluuqa ilaa uu ka dhinto. Hadda waxaa la yimid dhowr bilood kadib dhacdadaas, Elsana waxay la kulantay maamulaha guud ee shirkadda, kaasoona u soo bandhigay heshiis cusub maadaama Elsa ay makhluuqii u qaaday uur ayna u siday ilmihiisa. Maamulaha shirkadduna keliya wuxuu rabaa in uu isticmaalo makhluuqa cusub ee dhalan doona si iyaguna ay u abuuraan daawooyinka ay rabaan. Filimkuna wuxuu ku soo dhammaan doonaa Elsa oo aqbashay heshiiskaas iyo in la isticmaalo makhluuqaas dhalan doona ayna iyadu ku siday caloosheeda. Filimkuna wuxuu sidiisaba ku caddaynayaa sida ay khatarta u tahay in lagu ciyaaro dabeecadda. Hal abuurka cilmiyeedna waa in loo isticmaalo danta aadanaha oo keliya, laakiin aadanuhu waa inaysan marnaba isku dayin in ay wax ka beddel ku sameeyaan hababka dabeecadaha ee kala duwan intay ku guda jiraan howlahooda cilmiyeed. Haddii aad soo gaadhay halkan, waxaan kaaga mahad celinayaa dhegeysigaaga iyo daawashadaada wacan. Haddii aad jeclaysatay inaad nagu soo biirto, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, hana iloobin inaad like inoo tiraado muuqaalkan, asxaabtaadan aad la wadaagtid.